nin baa beri waaye faas u lahaa oo xaabada ku soo guran jiray. Nin jaarkiisa ah ayuu ka shakiyey inuu isagu xaday. Kadib wuxuu bilaabay inuu si gaar ah ugu fiirsado si uu u helo caddaymo ku marag furo tuugnimadaas. Muddo ayuu ninkaasi ku daba jiray. Waxaase yaab lahayd in muddadaasba hadalka iyo dhaqdhaqaaqa ninkaasi iyo habdhaqanka uu ku arko uu ka dareemayo tuugnimo iyo khiyaamo. Isagoo weli dabagalkii ku jira ayuu maalintii dambe si kedis faaskii uga helay gurigiisa gudihiisa. Wiil uu dhalay oo yar ayaa halkuu ku ogaa ka qaaday, kadibna xamaam iyo qashin ayaa dusha ka fuulay oo ka qariyay. Aad buu uga xumaaday tuhunka uu muddo u qabay jaarkiisa. Waxaase ka yaabiyey maalintaas kadib hadalka, socodka, dhaqanka, dhaqdhaqaaqa iyo habmacaamilka ninka jaarku markasta uu la kulmo inuu noqday mid muujinaya berinimo, daacadnimo iyo wanaag. Waa xikmad ina baraysa in waxa uurkaaga ku jira uu saameyn ku leeyahay waxa ay indhahaagu arkayaan. Sidaa awgeed ay muhiim tahay arrimaha iyo qofafka aynu qiimeynayno in aynan eegin innaga oo marka horeba fikir ka sii qabnaa. Casharada sheekadan laga baranayo waxaa ka mid ah: casharka koowaad, dareenkeena ayaa xukuma aragtida aynu nolosha ka qaadanayno. Ku dadaal inaanad adduunyada ku arag qalbigaaga balse aad ku aragto caqligaaga. casharka labaad, ogow in marar badan ismoodsiiskeena iyo waxa aynu maskaxdeena ka dhaadhicinay ay inagu noqdaan xarig iyo teedh inaga joojiyo guusha iyo gaarista yoolasheena. U fiirsa caqabadaha nololeed ee ku haysta. Waxaad arki in badankeedu uu yahay uun sabab adiga kaa timid. Ku dadaal inaanad dhibane u noqon dhibaato aad adiga uun ismoodsiisay jiritaankeeda. casharka saddexaad, bini'aadamka markuu arrin xukun ka gaaro ama aamino, inta uu isku dayo inuu dadka kale u sharaxo xaqiiqada arrintaas iyo waxa uu u cugsanayo jiritaankeeda, waxaa ka badan inta uu isagu is-sharaxo kana sheekeeyo xaqiiqadiisa iyo jiritaankiisa qofeed. Ceebta bini'aadamku waa in aragtidiisa iyo mabaadi'diisa uu ku dhiso aaminsanaantiisa iyo qiyamkiisa. Waana sababta keenaysa in qadiyad keliya oo aan laba noqon karin haddana ay dadku ku kala aragti duwanaadaan. casharka afaraad, inaad dadka oo dhan ka aaminta beri, samafalayaal iyo dad dahab wada ahi waa kalsooni baadi kugu hagaysa iyo aragti gaabni kaa haysata nolosha. Maalinta ay sidaas noqon waayaanna qalbijab noloshaada dilaa ku haleelayo. Inaad dadka oo dhan dhanka xun ka aragto, dhagarqabayaal, sharwadayaal iyo dad liitaana waa xumaan iyo hallow noloshaada luminaya. waa qalinkii Ustaad Kamaal Marjaan. Waxaan filayaa saaxiib yar inaad sheekada ka bogateen, la wadaaga asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan oo muuqaalka inoo sheer gareeya.